Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dawladda hoose ee gobolkan ayaa yeeshay kulan loogu magacdaray aan wada hadalno, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan. Diiradda waxaa lagu saarayaa arrimaha waxbarashada, dilalka dhalinyarada, iyo sidii loo sii dabageli lahaa isdhexgalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha gobolkan. Madaxweynaha guddiga dawladda hoose ee gobolkan, Shannon, ayaa kulankani ku tilmaamay mid ahmiyad gooniya leh. These gatherings are important, they're necessary, and they isku imaatinada noocan ah waxay muhiim u yihiin in aan ismaqalno, isku imaano, idin dhageysano, isla markaana aan mas'uuliyadanada gudano innaga oo markaasi isweydaarsanayna dhaqamadeena kala gedisan. A lot of people think that we are actually burden to the economy. Actually, we produce well over 300. Dad badan ayaa aaminsan in aan culays ku nahay dhaqaalaha, laakiin innaga ayaa soo saarna dhaqaale aad u badan. Waxaan leenahay in ka badan 300 oo shirkadood, kuwaas oo canshuurta ay bixiyaan wax weyn u qabta dowladan, isla markaana lagu daboolo baahiyo ka baxsan kuwa Soomaalida. Arrintani waxay daba socotaa dadaal fara badan oo ilaa muddo aan soo wadnay runtii. Oo tusaale ahaan, waxaa la qabtay shir weyne ku saabsan Soomaalida civic engagement-geeda ama ka qaybgalkeeda siyaasadda dalkan, oo lagu qabtay madaxtooyada Ohio adiga muddo sanad ka hor ah. Shirarka caynkaas oo kale ahaa oo Soomaalidu qabanaysay oo lahayd sidan si ka badan baan wax u leenahay oo aan mudannahay in markii cod la rabana naloo yimaado, markii kalena laiska kaaya dhagatiro, laiska kaaya indhatiro, waxba ma tarayso, ma shaqaynayso, Soomaalidiiyo dib u fakarayso oo isabaabulaysa la arkay, sidaasaa naloogu yimid. Soomaalida haddaan nahay Columbus degan, especially qaybaha North East Columbus, aad dhibaato waxaa noogu haya dadkii dhalinyaradii aad isu laynaysay, oo dhalinyaro ilaa 10 lagu qiyaaso oo waa dhaweyd dhexdooda isdileen kuwo kale oo la dilay. Qolooyinkan aan la deganahay oo marmar dhibaatooyin inaga soo gaaraan. Maanta waxaa kaloo laga hadlay arrinta ah war Soomaalida maxaa loogu yeeraa City of Columbus. Arrinta dacwada Soomaalida ka dacwoota ugu badnayd waxay ahayd maxay tahay micnaha loogu yeeraya qof 30 years tax payer ah, 30 years maaragtay qof jira oo ku dhashay North America, in loogu yeero New America. We're not a New America, we're Somali Americans. Soomaali Americans baan nahay. Way arrintaasi sharxeen oo dadka Soomaaladahu ay aad iyo aad si xoog leh ay uga hadleen. Marka waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga ismidowno, isu nimaano, kadibna aan raadsanno wixii naga maqnaa oo ah haddii services ahaayeen ama haddii ahaan lahayn howlqabad. Howlqabadkaas oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ku badbaadin karno dadkeenna ama mujtamaceena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio. Guulo badan aan gaarnay oo maanta wakaas annagana lasoo booqanayo, annaga martina loo yahay. Carqalado badan ayaa jira. Carqaladaha waxaa ka mid ah xaafadaha la dego oo kale, dhibaatooyin badan baa ka jira. Housing issue, waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya lacag yar oo yar oo aad u yar in lagu yeesho oo $5 oo kale ah, laakiin waxaa laga yaabaa 2 sano kadib, 3 sano kadib qofka Soomaaliga ah isagoo aan bixin karin lacagtii oo badata hal mar loo soo dalaco la gaadho $2,000 oo dollar. Deqasona, SNTV, Columbus, Ohio.